sheeko xigmad leh aadna uga heli doontaan. Wiil ayaa wuxuu ku yiri aabihii, aabe, waxaan soo arkay gabadh aad u qurux badan, waxay lahayd indho qurxoon, joog iyo jamaalna waa loo dhammaystiray. Waxaan rabaa inaa ii doonto gabadhaas oo aan guursado. Odagii ayaa yidhi, waan kuu doonayaa aabe, haddiiba maanta gabadh ku qancisay soo aragtay, balse marka hore gabadha aan arko. Odaygii markii gabadha la tusay wuxuu yidhi, wiilkaygiiyo, uma qalatid gabadhan, waayo waxay u baahan tahay qof waaya aragga sideedoo kale. Wiilkii oo la yaaban damaca aabihii ayaa ku adkaystay inuu isagu gabadha u guursanayo. Muran iyo dagaal kadib, waxaa lagu heshiiyey in la aado saldhigga booliska si loo kala saaro labadooda. Taliyihii saldhigga booliska markii ay u sheegeen arrinta ay isku haystaan, wuxuu yidhi, gabadha itusa marka hore. Markii la tusay ayuu yidhi, labadiinaba uma qalantaan, gabadhan waxay u baahan tahay qof sharaf leh sideeda oo kale. Mar kale ayaa dagaal la galay. Saddexdii nin waxay u gardhigteen duqa magaalada. Duqa magaalada markii loo sheegay arrinta, isna wuxuu dalbaday in gabadha la tuso. Markuu indhaha saarayba, wuxuu yidhi, gabadhan waxaa u qorma qof mas-uul ah adigoo kale. Arrinta markaan waxay gaadhay wiilka boqorka ah oo aad looga dambeeyo. Afartoodii ayuuna isugu yeeray si uu u xaliyo dhibka dhexdooda ka jira, balse markii gabadha la arkay ayuu isbedelay. Wuxuuna yidhi, nimankii kale yaa idin yidhi gabadhan haweysta anigoo jooga. Halkii ayaa madaxa mar kale la isla galay oo dagaal adag ka dhex dhacay shantii nin. Ugu dambeyn gabadhii ayaa tiri, aniga ayaa idinkala saarayaa, waan ordayaa shantiina. Qofka ugu horeeya ee isoo qabta ayaa iguursanaya, sidii ayaa lagu heshiiyey. Gabadhii quruxda badneed way oratay, shantii nin ayaa ka daba cararay. Iyagoo aan gaadhin ayay ku dhaceen god weyn. Gabadhii inta u soo laabatay ayay dul istaagtay godkii weynaa ay ku jireen, waxayna ku tiri, may taqaanaan qofkaan ahay? Maya, waxaan ahay adduunyo, dadku way iga daba cararaan, waxayna rabaan inay aniga i helaan. Way igu loolamaan iyadoo mid walba aniga i doonayo. Waxay loobeen inaan ahay mid waqtigeedu gaaban yahay, isla markaana aysan jirin cid idaba cararta oo iga gaaraysa guul. Ilaa ugu dambeyn ay ku dhacaan god iyaga oo aan weli i helin. Qoraa sare, Cabdiyare Maxamed Saciid.